السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل xiisaa dhammaantiin kusoo dhawaada Ahmed graphic design. insha Allah taala maanta waxaan isla fiirin doonaa habka ugu fudud ee loo waxin karo Trifold Brochure Business. marka hore waxaan leenahay create waxaan ugu qoraysaa waxaan ugu qoraysaa Trifold Brochure Business. kabacdi waxaan leenahay meeshaan waxaan ugu dhigaysaa pixel. kabacdi waxaan leenahay ka dhigaysaa 34 konton. haddana waxaan leedahay 2700 kala ka dhig. kabacdi waxaan leenahay create. waraaqada markay saan kugu soo baxdo waxaan tegaynaa view kabacdi waxaan soo dooranaa new carded. waxaan soo dooranaa kabacdi waxaan ku qoraynaa 3.833 baa ku qoraynaa. kabacdi waxaan leenahay okay. marka kan koowaad lagu calaamadiyey calculator la soo baxana marka waxaan leenahay 3.833 lagu daray 3.833 sample c6 marka haddana waa la soo baxana. kabacdi waxaan leenahay 7.666 kabacdi waxaan leenahay okay. marka markuu saan ugu calaamadiyo waxaan tegaynaa waxaan soo dooranaa shapekan. waxaan soo dooranaa ellipse toolkan. hagan aan ka saarnaa shift alt qabo hagan dhig. haddana waxaa sameysaa counter shade copy ga samee counter shade iyo revealation markaan. kabacdi waxaan leenahay okay. kabacdi waxaan leenahay waxaan stroke-giisa soo gaabeenaa marka soo doormo. kabacdi waxaan leenahay hadhow waxaan rabnaa sawir hagan gashano mid kalena hagan gashana si shaqada iskaga fududaan. shape ka soo doorana waxaan leenahay polygon soo dooro waa inuu hagan laakiin 6 ku yahay farsagan 6 ku yahay. kabacdi waxaan leedahay shift alt soo qabo hagan okay. hagan ka geesid waxaan leedahay hagan okay counter shade noo samir. soo yar durkii. kabacdi okay leh waxaan leenahay control copy ka san counter shade marka hore waa weynaysan jirin laakiin hadda waa yaraanaa. hagan soo ka geesid waxaan leedahay okay colorkiisa ka dhigaysaa stroke. waxaan leedahay no. kabacdi waxaan leedahay filkiisana ka dhigaysaa ka doontid maadaama hadhow aan sawir aan saarno ka qaadnay colorkaas. marka hagan waxaad doontid baa saaranaysaa. marka hagan waxaan rabnaa inaan shaqana hadhow sawir keensanno. waxaan leenahay waxaa soo dooranaysaa pen tool ka soo dooranaysaa. kabacdi hagan calaamadaysaa hagan saas leedahay. kabacdi sana leedahay hadhow waxaan kaas aan logada aan saarno. kabacdi waxaan leenahay okay. markaan saarno kabacdi hagan mid kale ka sameeynaa waxaan ka sameeynaa shape kan ka sameeynaa hagan aan qoraal ku qorano. hagan waxaan hadhow sawirkan saarno. marka waxaan leenahay marka intaan doorano kabacdi waxaan leenahay move tool ka noo door. kabacdi waxaan leenahay kan colorkiisa waxaan uga dhigtaa waxaan ka dhigaysaa stroke ka dhig. filkan waxaan leedahay no color stroke kan waxaan leedahay ka dhigaysaa xoogaa cadaan u eg abu colorkaas kale ka dhigaysaa kaas kale. kabacdi xoogaa stroke ku bayo markaan dhaano. kabacdi waxaan leenahay okay. marka hagan waxaan rabnaa inaan qoraalada aan keensano aan sawirka dhan soo laabano. hagan oo kale waxaan leenahay qoraal ba qoranaa. hagan waxaan leenahay about waxaan leenahay okay colorkiisa ka dhigaysaa sawirkiisa xoogaa sawirkan hagaas colorkaas kale dhig. xoogaa soo yar weynaysi laba wax kale inta 12
كبعد هلا هاي كان أشارك كبعد هلا هاي هلا هاي قرار كلا كوبي نقص من قرار كلا لنا كنسنا كبعد هلا هاي هكذا contact us كبعد هلا أوكي كبعد فرت حاجة قدر أعطني أفر كليك كبعد هلا أنا كلر كيسا كذا كلر كاس كلا كبعد حاجة دبنا وسويتك فرتها مدينة بنتهاي لا تنفع أوكي حقنا مركا هرنا قرالك كينسانو قرالك يعني قرالنا مركا هاي سبيس كسوير دوي سبيس كسوير دوي كانتر تيدي حقا أحمد أنا سويتش ناولي حقا حقا أحمد أن ويجرى قرالك وكالي على فرتو كلا كاليسا ستيت 1 كابي اوكي ده marka leedahay kan kale no kobiga hagan orig qoraalka dinta baagan gashanaysa anagu maadaama waqti uu jirayna bulshada rabna marka qoraalkan oo kale asal inta no kobi jiray hagan orig sorry alt qabo hagan orig alt qabo hagan orig kala isku yihiin harna inaan mid kala goonaysan kan haduraysa shape ka rectangle tool soo dooro kabacdi colorka tintagan oo soo dhig kabacdi hateena shape kan colorkiisa aan colorkaas ku qaas kabacdi waxaan leenahay qoraalkan ku hoos mari meesha uu dambeysay noogi maadaama shape ku sameysay kabacdi leenahay qoraalkeeni oo kale أنا هاي قرار كنا كلها نوريسا قرار كنا هنوري تعدان أكيد كنا هنوريسا قرار كنا أصلا كريسا قرار كنا أصلا كريسا عدان أوكي مركا أنت سميسيد حاجات دي بشجرة ديكي كانت تيدي السرقة كارسين كان يصبح كانت تيدي إلا منها أودي كبار أوكي ده حاجة عوان نصي حالا هاي you welcome كبار حالا هاي فرتيسو كلا حكاليسا ساقا فرتيسو حكاليسا فرتيسو بيوت كاسو كالوده حالا هاي كان حالا هاي سيسكسا حكاليسا ستيت وان كبار حالا هاي حالا سبيسكو بيوتركي كالفوفي كبار حالا هاي كان أصولك حاجة ما كان نوصولك تيدو حالا هاي كان أرنا أنا عدان كارينا كيسكان حالا هاي شيف كنوكو استروكيس حكاليسا عدان سام كنوتون مؤكان صو دوراني وحرمنا إنا شيف كالي كان حالا نوكو بيكري كانتو تيدي أصيغا هاي قد جمرك حاجان عدك مركان تيدي حالا هاي شيف كيسا حكاليسا أصيغانا شيف يجرى بيبيا نغلق كنوكا نغلق حاجة خفيفة كنوكا نغلق فرتان كلا حكاليسا مدو نغلق كان كلانا أصيغانا مدو نغلق مركان تدورنو كنت إتعيسكا أصلا حكاليسا عدان نغلق
si uu kalrada u soo yara baxaan. Waxaan leenahay halkaan qoraalka aan keen baalanay alta qabo na koobi garay fortiisa ka dhigaysa madow ka dhig gaan xoogaa duplicate yahay ku samee koobi garay maadaama waxaan qoraalka u buuxino de anagu harnaa idinku qaabka waxaan bas abaratan idinkuna aad wixii laga rabo wixii qurxina wixii naqshada in kana rabo maadaama de arday jeclaan 10 waqti dheer socda maadaama harnaa 10 soo yar gaabino haga ka sana looga deeni hagaan noo taala noo soo qaad halkan kanto tide soo yar gaabi kan marka soo yar gaabi haga magac qoro waxaan leenahay Ahmed traffic sign kalka shaqadiisa cadaan kali hagaan okay hagaan bedel Ahmed okay de marka aad ku samaysid logada naga xooy u jeed kana gaan afrika haga farta weynisi kaga sorry gaan harna sawir ka sano aan leenahay kana soo qaad baan leenahay hagaan okay kanto tide soo yar gaab sorry shift alta qabo soo yar kabada asaga gaan soo dhig kabada halanahay meesha uu hooseysan noo dhigaysa dib u yar bixi ilaa meesha ugu dambeysay aragtid hagaan noo yar dhig marka sawirka gaan yimaado oo saytusid baa leedahay gaas koon marka waxaan leenahay kan maadaama soo dooranay cancel node kabada halanahay kan soo qaad full ka fur kabada halanahay soo jiid hagaan dhig meesha uu hooseeyeen kor soo yar qaad ilaa meelaha kala keen kanto tide soo yar gaar hagaan rabnaa inaan kansano kabada okay de marka waxaan rabnaa sawirkan inaan shape marka isha ka qaadno shape kaas rabnaa dhex gelino marka shape kaas oo doorana kan maahan kan waxa marka meesha cad soo fiidid meesha cad ado control haya ku soo click ugu selection ka ku saarmo sawirka isha ka qaad kabada halanahay meesha mask ku qoran tahay ku dhufaysa si automatic u gelinayso kaas ma gaasano marna waxaan rabnaa kana kansano kabada halanahay hagaan soo door sawirkan soo yar qaad kabada soo qaadana hagaan keena kanto tide soo yar gaabi la aan la sameeyno laagaas okay kabada kan okay kabada halanahay isha ka qaad sawirkan tag alta qabo control qabo click si ugu selection kan ku saarmo sawirka isha ka qaad kabada halanahay waa ku dhufanaysaa maska click si automatic u jiro soo jeedi marka kan waxa waa qorxana shift qabo click si shift qabo ilaa meesha u dambaysa kula shift meesha u dambaysa marka tagtid ba shift click soo qabanaysa kabada hada control shay markuu inta ku sameeyso oo sawirka dhan inta ku leekaado waxaan leenahay waxaan soo dooraysaa selection kana soo door kabada waxaan leenahay qaymo lesson ka marka lesson waxaan leenahay waxaan soo sameynaysaa new layer kabada hadana meesha qoranta gradient kabada waxaan leenahay kana ku jeedina achiisa ilaa gambarkiisa sidiisa kabada waxaan leenahay
opacity yareyna ilaa inta arag. Okay, kabacdi waxaan leenahay alt qabo hajankii asna soo kale Ctrl E. marka isbedel ku dhaca ma aragtid hadii aad isha ka qaadid oo arkaysaa. marka saas loo sameeyaa casharkan